السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتها شرفتا إيو بالجهة ليه نطاونا إيساي ميل كاستي وآد شوكتان كسور دوادا برنامج كيني هاكو صحن أو تطبات كيبا مر عاو كالي آدوغا براتين استيديها ومغالدة حرقيسة كولي يحي تيفيكا إستار آلابا برنامج كينان هاكو صحن أياه وحاانو كسو مرتقاتنا يي أو كلوشا كيسانا mid kamid ah mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliland saaka subaxnimadii hore waxaanu kormeer booqasho ku tagnay wasaaradda amniga dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland oo hay'adda qurbajooga Soomaaliland ay markaa xafiis ku leedahay hoosna tagto wasaaradda amniga dibadda markii aanu saaka booqanay waxa markaa aanu geedka ka galay aanu hore u galay la kulanay xaalad run ahaantii markaasii aanan filayn oo hoosta ka xariiqaysa dayac iyo markaasii dareen la'aan baahsan oo qaybo badan oo wasaaradaasi kamida dayacasi waxa soo raaca horumar kale oo markaa ka muuqda dhismaha iyo qaybaha wasaaradaasi waa dhisma casri ah oo ay markaa hortiisa teedsan yihiin baabuur casri ah oo qurux badan oo muraayada madmadow oo qafilan oo nooc walba leh qaar ay markaa dawladdu leedahay oo nambarkeedii ka muuqdo iyo qaar markaa rayad ah oo nambar markaa shacbiga sita dhinaca kale waxaa baabuurta ka dhinac muuqda daryeel la'aanta iyo markaasi nadaafad darro hoos u dhigaysa mustawihii wasaaradda oo meelo badan ka muuqata haddii markaa ay ahaan lahayd dhinaca bilicda iyo ilqabatinka wasaaradda iyo markaa dhulka ku hareereysan ee hoos yimaada arrintaas oo runtii ka duwan wasaarada kale oo aanu hore u baaqnay toddobaadadii hore oo aanu mas'uuliyiintooda halkan ku soo martay qaadnay ee ka mid ahaayeen wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka oo dhismayaashooda iyo deegaankooduba isku sarjaraayeen oo runtii ka duwan wasaaradda arrimaha dibadda oo ah ilinkii laga gelayay waddanka marka dadka kale ee shisheeyaha ah ee aqoonsiga laga doonayaa ay wasaaradda soo booqdaan waa tahay intaa markaynu warbixintaha kaga gudubno waxa aanu mikrofoonka Star TV ee istiidiyahan halkan magaalada Hargeysa ku soo marti qaadnay gudoomiyaha hay'adda qurbajooga qaranka Soomaaliland Cabdi Cabdullaahi Dayax Weerar oo aanu ku soo dhawayno mikrofoonka soo dhawayd Cabdullaahi in Cabdi Cabdullaahi waxa tahay sida aynu imikaba arfa ku dhufanay gudoomiyaha hay'adda qurbajooga oo runtii dhawaan la aasaasay muddadii dawladdan ama xukuumadan kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada waddanka gacanta ku haysay adiguna hadda waxaa tahay gudoomiyihii hay'addaasi inta aynan haddaba u gelin biyoculusta sheekaysigeena ama isxog wareysigeena oo u badnaan doona hawlaha iyo qaybaha kala duwan ee hay'addaasi iyo waxay qabato iyo wixii caqabadaha hortaagan dad badan oo imika ina daawanaya ama hadhow markalaba ina daawan doona waxa ay isweydiin karaan ha ahaado Cabdi Cabdullaahi Dayax Weerar gudoomiyaha hay'adda qurbajooga ee horta waa qulama marka la eego shaqadii aad soo qaban jirtay intii aadan xilligan markaa aad xilkan hayso aadan qaban waxbarashadaadii iyo gelinba waayahaagu halkii ay soo joogeen iyo xilliga aad faraaqada tahay ee hawsha lagu igmaday aadan gacanta ku haynin waxyaalaha aad xiisayso ee aad qabato kolka aad faraaqada hayso waa kuma Cabdi Cabdullaahi Dayax Weerar bismillaahir rahmaanir rahiim Maxamed Baashe Xaaj Xasan marka hore waan ku salaamayaa Star TV-na waan salaamayaa shaqaalaheeda mar saddexaad waxaan salaamayaa qurbajooga daafaa duridiisa ku daadsan iyo qarajoogaba ee ina daawanaya waqtigan TV-ga ay ka baxayso
wareysigana. Haddii aan su'aashaada ka jawaabo, Cabdi Cabdullaahi waxa weeye waa Somalilander, waa 3 sannadood ka hor qurbajoog baan ahaa, waxaan ahay guddoomiyihii 3-aad ee loo magacaabo wakaaladda qurbajooga April 2015 kii ayaa 2015kii afka Soomaaliga. Ha, Cabdi Cabdullaahi wuxuu ahaa dalka ayaa wax ku bartay, cashuur islaan laga soo guray iyo tamaandho ayaa wax ku bartay, caano geel baa wax ku bartay. Waxaan Hargeysa Secondary School qoliyihii ugu horreeyey dugsigii sare ee Hargeysa oo Faarax Umar markaa may Faarax Umar intaanu noqon ahaa Axmed Guray ayaa anigoo dayaxa ka soo baxay halkaasaan ka galay markaa Axmed Guray iskuulka Axmed Guray buu markaa aanu ku dhigan jirnay. Dabadeedna Faarax Umar baa la soo dhisay, wax yar ka hor xabadi keentay Faarax Umar baa dabadeedna la dhisay oo aanu soo wareegnay. Kabacdina Camuud baan soo wareegay, Salaban Axmed Guuleed baa ahaa principal kaygii oo haddana Camuud weli maamulahaygii markaa joogay. Waxaan dabadeedna macalin baan noqday, muddaan macalinimo ku shaqaynayay, la foolaan galay. Kabacdina wasaaradda caafimaadka, markaan la foolay kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lay geeyey anigoo mathematics physics cilmiga fysicska. Dabadeedna scholarship baa lay diray oo deeq waxbarasho dalka Masar ayaan tigay, deeq waxbarashaa lay diray. Waxaan baranayay cilmiga qorsheynta caafimaadka ayaan baranayay. Dabadeedna waxaan u gudbay tacabir baan galay oo Istanbul baan halkaas ilaa Istanbul ilaa Kuwait baan marna lugeynayay marna bas raacayay. Kuwait baan galay waqtigii 2018kii. Dalka markaa waxaa waqtigii SNM ay ku bilaabantay anigoo Masar jooga, kabacdi sidaasaan dalka uga baxay. Baan shaqo ka helay Kuwait ah oo la yiraahdo Gulf Bank of Kuwait. Muddaan halkaa ka shaqeynayay, dabeedna Canada aan u gudbay, Canadana Royal Bank of Canada ayaan ka shaqeeyay. Muddaan ka shaqeynayay halkaana dabeedna instructor baan ka noqday, macalin baan ka noqday dugsi lagu dhigto computerka United Nations kan halkaa markaa shaqo ka helay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa Afghanistan WFP. Hay'adda cuntada adduunka ayaan ka shaqeeyay. Waxaan ka shaqeeyay Afghanistan, waxaan ka shaqeeyay Pakistan, waxaan ka shaqeeyay North Korea, Pyongyang. Waqooyiga Korea. Waa qabo meelaha adduunka ugu adag inay tahay meel iigu adag oo intaa aan shaqo hayna meelaha iigu adag. Xagga dhaqanka iyo fahanka dadka iyo xiriirka ay la leeyihiin dadka ajnabiga ee wadanka ha tagay. Dhibaatooyin badan oo u baahan mar kale in la iska wareysto. Waa tahay. Ayaan kala kulmay. Dabadeedna Suudaan ayaan u gudbay. South Sudan baan ka shaqeeyay. Waxaan ka shaqeeyay Darfur baan ka shaqeeyay. Dalkaygii baan kusoo guriyo noqday saddexdaas sannadood ka hor. Dabadeedna waxay noqotay in ay idhaahdo now waa waqtigii ummadaada dalkaaga aad wax u qaban lahayd inta cimrigaaga, halka aad kaga noqon lahayd hadhowto in meydkaaga la keeno ama adigoo horfadhi lahaa. Waxay noqotay waarbal wadankaagii, bal hadda wixii aad ku biirin karto ku biiri. Intaa gowskaaga iyo garaadkaagu nool yihiin waa tahay. Xilliga firaaqadaada waqtiga firaaqada ah daqiiqad waxa weeye anigu bulshada ayaan ku dhex jiraa. Markaa waxaan jecelahay bulshada inaan la sheekaystaa. Habeen waxaan ka sheekeeyaa ambassador, habeen kaa, habeen mansoor, habeen safari, habeenba meel baan markaa joogaa bulshada. Waxaa muuqataa waxaa tagtaa un meelihii hudheelada waaweynaa dadka madaxda ah ee baabuurta qafilanaya V8ka ah iyo suurarka iyo doolarku tegi jireen. Miyaadan tegin dhulka caadiga ee maqaaxiyaha caadiga ah ee faras magaalaha ee dadka caadiga ay isugu yimaadeen? Maqaaxiyaha caadiga intaa baabuurkayga dhigto Maxamed Baashow aan dhigto Dahabshiil ayaan lugeeyaa oo kusoo tukadaa masaajidada downtownka magaalada faras magaalaha
ومسجدك عالمتان كميدي هاي بركا برشادة وان ورايستا سوق وان قلا وان كشاكيا وان صعدا هو بيجي جنوا حي كم بذا صعد كا كم بذا سبح سنة دو دنك شو كده ما عبتها بيها عادي جاها عن ما يصحها هاي نقول ردها نكشين ولا ما لقصها ولا ما قبصها ولا ما قبصها واحد هاي إن هذي أي نهلك كسي أم بقعدنا وريس جينا أو أي نوجد منه بيعلوس تا يبعوين تا إن وريس جينا أنت ها قيبوت أي ككوان تهاي حيدا قرب شوكة إعاد مسؤول كتهاي ما مر أهان محاس أقوى وين وأه أضرب الحاد هولها قبطان. إن ما ملهان هرت وزارة وكالد وحي حوست ما دا وزارة دا. محيد باب بسوا وكالد. ما ينع إريب حنتها. وإريب حنتها وحويان وهيئة. رسمي. حير كذا نتعصاك أخرى. حيد. حيد. بركا وكالد ما. بركا وكالد ما هلا كيس أنت بدنا في صومالي وكالد مبالي راح دا ويا هيئة وكلمة. هاي. أفعر بيضة. أفعر بيضة. ها. وكالد ما عروم بكسو شيء. ها. لكن س. وارونتها لكن أفكر إنه حدو يهين إن أنا ووكالد يدو هيئة بقى وتحي إنه هاي مركب حوي هيئة دو حيقو قيب سنة صدح قيبات وتحي قيب تمامك وتحي قيب تا قرشين تا إيو علم بارستا وعلم بارستا اللي بارا إيو وادي ويدين كرتا وحوي حكم تاعي محا غروب تشوق وقبطي محا تشرة محا دلك جديس تشرة محا دي بديس تشرة وعكلوا كم إذا قيب لي راهدو qaybta iyaduna ka hadasha umuraha diaspora umuraha gurbajoog diaspora affairs umuraha gurbajoog umuraha gurbajooga een waa qayb iyaduna jirta saddexda qaybood ayuu qabsan tahay waa qaybta cilmi baarista qaybta qorsheynta qaybta qorsheynta iyo maamulka iyo maamulka een waa tahay een dad badan oo Soomaaliland ayaa ku nool wadamada dibadda oo qurba jooga ee si dadban iyo si toosaba waxay uga qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliland haday noqoto heekalka iyo hay'adaha dawladda hadii ay noqoto ganacsiga waxbarashada caafimaadka iyo suuqa xorta ah iyo ganacsiga gaar ahaan dhismayaasha iyo waxyaalaha la midka een hadana dadka degel jooga ah ee waxa ay muujiyaan hadii goorare marka qurba jooga la soo qaado dareen taban oo waxay lahayn qurba joogu waxa ay barabixiyeen degel joogi oo ay jagooyinki iyo fursadihii shaqeed ee wadanka ka jiray gaar ahaan xagga dawladda ama xukuumadda oo kale inay iyagu hareeyeen isla markaana aanay manfaac badan ka soo saarin ay ka shaqeeystaan oo ay een guriyo waaweyn ka samaystaan baabuur qafilan oo V8 oo boqol boqol kuna ka iibsadaan oo har iyo habeen ay ka hubsheenayaan hudheelada waaweyn hata qaar kood in carabka ku dhufanayeen een arinta taban een ee qurbajooga iyo digaljooga ku saabsan hay'adadu wuxuu ka wataa een hay'adaydu waxay wax hadda aan muuqdo oo aan sheegi karo iraado waxaasay ka qabataa ma jirto waay wax weeye waa aragtiyo kala duwan waa sida ay u arkaan dadweynuhu oo qof walba de aragtidiisu leeyo arkaa mid baa u arka inay yihiin qurbajoogu dadka dalka een ku soo biiriyay horumarka mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba inay yihiin dadka dalka soo dhisay inay wax badan horumarka dalka ka qayb qabteen at the same time isla markaana ay xaq u leeyihiin inay dalka ka qayb qashaan ka qayb qaataan horumarkiisa iyo deeftiisaba marka een waa laga yaabaa inay muuqato xogaa een qurba jooga oo dalka een ku soo noqday oo wasiir noqday oo dhijiye noqday laakiin sidee inta qaran joog kale noqday agaasibayaal noqdayna iyaduna deed dhigiis ciyeeleed anagu markaa waxaanu sameeyneyna as wakaalad ahaan ama hay'ad ahaan waxaan noo qorsheysan inaannu program TV aanu sameeyno oo ay wada doodaan shacabka iyo shacabka digal jooga shacabka digal jooga iyo nimanka iyo qurba jooga soo noqday xilalka haya ay wada hadlaan xilalka oo adii qadiyadaasu ay timaado kamarada hortiida ay timaado oo bal qurba jooguna ay sheegtaan fikirkooda ku aadan arinta iyada
qaran jooguna ay sheegtaan aragtidood marka taa jawaabteedu waxaan filayaa inay arrintaa ku dhanta waa fiican tahay waxa dadku yiraahdaan nin qurba jooga ama mabay dhici jirin hablaha soomaaliyeed in lagu tilmaamo inay karti iyo hufnaan la'aan dhinaca maamulka ka sameeyaan marka la eego xilliyadii soomaalidu ay qaranka ahayd ama dowladda ahayd laakiin hadda waxaa la muujinayaa hablaya inamo ka yimid dibadda oo qurba joogay oo mudeyr wadanka joogay in ay aqallo waaweyn dhisteen oo kariinkii afkooda ka muuqdo oo iyagoon kariinkii iska biinay dadka dhex yimaadaan oo baabuur weyn wataa lana garanayo markay qurbaha joogeen waxay ku sugnaayeen qaarkood lacagta caayadha lagu tilmaamo ay qaadan jireen maalin aanay shaqo tegin la garanayo oo ay ingiriiska iyo maraykanka iyo kanada iyo sweden iyo norwayba ay joogeen haddii maanta raadkoodii dib loo raaco la ogaanayo waddanka iyagoo faramaran oo xitaa tigirka amaha ku soo qaatay oo lacag lagu leeyay inay yimaadeen haddana saddex sano iyo laba sano gudahood guri ballaaran oo filla ah samaystay oo dadku wada arkaan gaari muraayada u dilacan yihiin oo san markii hore carku lustay v aidh oo boqol kuna iyo ka badan hadduu doonaba wata marka shacabku doqon maaha waxaa markuu arkayo ee ay indhahooda mar walba ku dhacayo oo weliba isa soo korayo oo soo biirsanayo miyaanay markaa ahayn in arrintaa loo dhug yeesho oo indho kale lagu eego aan ahayn uun waynu eegi doonaayo branch baa loo samaynayaa iyo waxa in si kakan oo wax ku oola loo eego markay ugu yaraato dabagal lagu sameeyo wallaahi anigu arrintaasu haddii ay jirto hadday balaaba jirto waan ka soo horjeedaa inay taasu sidaa u dhacdo waxaanna jeclaan lahaa sidaa aad sheegtay maxamed aad sheegtay in hadday jirto waxaanu meeshay ka yimaadeen wuxuu qofkanu la yimi dalka la soo galay meesha ay ka timi dee waxaa jira dalka hay-ado ku shuqul leh waxaa jirta odit baa jira waxaa jira hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqajirta hay-adda nabadgelyada iyo securityga iyo waxyaala caynkaasi baaritaanka dabagala wax dabagala baa jira waxaan umalaynayaa taa waxaa jawaabteeda leh hay-adaha ay khusayso inay arrintaa dabagalaan laakiin si anigu gudoomiye ahaan arintaakartay cabdi cabdilaahi waxaan ka hadli karo maaha cabdi cabdilaahi waxaad tahay nin aqoonyahana waxaad tahay mas-uul qaran waxaad ahayd qurba joog weli namay soo gaarin oo maanaan maqal qof ama laba ka tirsan mas-uuliyiinta qaranka oo xitaa si rasmiya loogu soo eedeeyey ama lagu daba socdo oo lagu haysto markaa inuu musuq sameeyey ama hanti qaranku leeyahay ku takrifalay ama uu boobayba marka waxaynu odhan karaa waddanku waa wada suluux iyo wax wada wanaagsanoo ama hay-adahaasi miyaan la odhan karin ma howlgalaan mar haddii eedayntan badanina jirto hay-adaha aad carabka ku dhufatayna waa run way jiraan iyagaa in la weydiiyey ay tahay waana weydiin doonaa haddana miyaanay dhibaato ahayn inaan iminka la ogeyn ama aan la maqal cid lagu daba socdo ama lagu eedaynayo musuq iyo boob hantiyeen ama ku takrifan iyada qudheedu mid meesha ku jirta miyaan ahayn wallaahi taa qudheeda waxaan oran lahaa su-aashaa jawaabteedu waxaa yeelanayaa hay-ada meeshay ku haboon tahay laakiinse anigu maliyay adiga cabdi cabdilaahi aniga cabdi cabdilaahi waxaad joogtaa saddex sanood waddanka mas-uul qaran baad ahay adigu ma dhisatay guri aad hantidaa xafiiska ku maamusho aad ka dhisatay muddadii aad joogtay waddanka maya waayo dhaqaalaha aan helaa wax guri dhisaba maaha waa tahay barjadka aan leeyahay wasaaradda ayuu ku dhex jiraa iska daa guri hawshayda badankeedu waxay u taagan yihiin dhaqaale xumo ayuu u taagan yihi marka anigu guri aanberibaad ka tahay adiga iyo hay-adaadu beri baan ka ahay arrimaha afka lagu hayo arrimaha afka lagu hayo arrimaha afka lagu hayo musuqa in la baaro in lay baaro oo hayaa wixii dee hadday jirto adiga iyo hay-adaadu aniga iyo hay-adaadu oo shaqaalahaaga diyaar waxaan u ahay beribaad ka tihiin beri baan ukanahe in nala baadhaayo la eegaayo barjadka iyagu meesha ku baxo iyo faylashayadu waa open door policy waqtigii la doonaa la isoo geli karaa waa albaab furan waana furan yihiin buwaagtaydu in la arko cid allaale ciddii ay khusaysay hay-adahaasu ay khusayso haddii wax aynkaasoo kale ay jiraan waa tahay waxaad carabka ku dhufatay in wakaaladaadu amaba hay-adaadu ay saddex qaybood ka kooban tahay oo kala duwan saaka markii aanu xafiiska kugu nimi laba xafiisoo koobkooban oo midna hal kursi yaallo oo adigu aad fadhiisato midna saddex qof fadhiistaan oo qudhiisuna uu aada u kooban yahay oo xitaa boorkii
marka la eego kaaga board uu leeyahay kan kale ee shaqaaluhu fadhiyo aanu board lahayn ayaanu aragnay ama indhaha ku soo dhufanay sida kamaradaba aynu ka arki doono imika shaashada dhinaca kale waxaa dhismo weyni ka socdaa oo aanu soo aragnay qayb wasaaradda aada hoos tagtaan ee amuuraha dibadda ka tirsan oo masaajid qabyo ah oo dhisme ka socdo iyo dhisme kale oo ilaa 5-6 qol ka kooban iyo qaybihiisi kala duwanaa oo isna laga dhinac yeelayo masaajidka oo loogu tilmaamay in hay-adiinu ama wakaaladiinu ay leedahay dhismayaashaasi yayna ka caawiyey saad ku hesheen yaa lahaa maxay ahayd tooy halabuurkooda maxay qarash ku kacayaan goormayse idiin diyaar garoobayaan oo aad ka guuraysaan labadan qola yaryare koobkooban ee shaqaalihiin isul saaran yahay ee wasaaradda gudaheeda ka midka horta waa runtaayo waxaana haysataa problemkana haysataa waxa weeye dhibaatadana haysataa waxa weeye waxaanaan haysan xafiisyo aanu ku qabanno hawshii sidaanu doonayna inaanu ugu qabanno gurbajoog badan oo ayaanu la kulanaayo doonaya inay mutadawacnimo ay wax noogu qabtaan laakiinse meel umaanu ahayno sidaad aragtahay bay u koobkooban yihiin shaqaalaha badankooduna waxay ahaayeen mutadawiciin bay ahaayeen waayo waxaanaan lahayn dhaqaale aanu wax ku socodsiino ama ku shaqaalayno dhismahan aad soo aragtay yes waa jiraa anigoo ka duulaya su-aashii aad markii horey weydiisay qurbajoogu way ka shaqaystaan dalka oo waxay u yimaadeen ka shaqayso ayaa waxaa iigu jiray barjetka yaree kooban ee aan wax ku abrad garayo baabuur waayo wakaaladu baabuur malaha miisaaniyadaydu miisaaniyadda wakaaladu baabuur baa ku jiray oo loogu talagalay guddoomiyaha inuu baabuurka loo iibiyo baabuurkii markaa madaxweyne ayaa digriito waqtigii abaarta soo saaro yiri dhismayaal cusub iyo baabuurba waa la joojiyay calashaan iyadoo loo gurbanayo dadkii abaaraha taasu markii ay ka dhacday hadda waa la furay wasaaradda maaliyadda oo anigoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya samsam wasiir samsam inay noo fulisay wixii aanu ka codsanay waxaan ka codsaday baabuurkii inay igu bedesho dhisme baabuurkii aan iibsan lahaa inay dhisme igu bedesho way iga ogolaatay wasiiraddu markay iga ogolaatayna dhismihii waan binig baan sameeyey 3 kambani baan u yeedhay kambaniga najax ayaa ku guuleystay inuu idhiso wakaaladda u dhiso 5 qol buu halkaa uga dhisayaa iyo 3 xamaam iyo madbakhi iyo wixii dee xafiis lahaa markaa sidaasaa horta dhismi uu yahay dhismaha kale wasaaraddu markii aan imi masaajid ma lahayn aad iyo aad baan ugu dhibaatoonay inaanu bannaankaanu darin dhiganaa hadba baabuur baa dhinac naga soo gala marka hore xabaana jiidha shaqaalaha wasaaradda dabeedna waxaanu garanay inaanu masaajid dhisano dhowr hay-adood ayaan la oo dhisa oo mutadawac si mutadawacnimo ah ugu dhisaa wasaaradaha iyo meelaha baahiyaha noocaas ka jiraan ayaan ka codsaday inay masaajid noo dhisaan waa kuwo weeye caalamiya oo dibadda laga soo fadgarayo laydin dhisayo maalin maalmaa ka mid aba ilaahay khayra siiye nin aanu saaxiib nahay oo qurbajooga aan qurbaha kusoo arkayo xuseen wadaad yare la yidhaahdo oo reer suudan ahtabaruucaad badandhakhaatiir wuxuu keenaa dhakhtarada ayuu keenaa sariiro keenaa haddana cusbitaallo badan oo dayacan baan u codsanay ilaa laascaanood ilaa buurame ilaa burco ilaaceergaabayuukadhisay ninkaasaa keenay miya markaa ninkaasaa markaa xidhiirka ii sameeyey waa tahay gabadh nimco la yidhaahdo nimco cabdulaahi xayd ayaa dabadeedna gabadhaasaa noogu deeqday masaajidka oo ka keentay Huda Foundation oo laga leeyahay dalka Qatar waa tahay sidaasaanu masaajidka dabadeedna aan sidaasaa dabadeedna wasiirka aanu ula tagnay wasiirka aanu ka codsanay inuu dhulkii noo allocate garayo isagaa dhulkiinoo diyaariyo dhulkii naga siiyey meesha masaajidku markaa wuxuu ka garab
way ka yara wayiigeen in masaajid kala dhiso iyagoo oo markaasi fuusaaro uga dhiganaya dadka ajnabiga ah ee shisheeyaha gaar ahaan aan muslimka ahayn ee wasaaradda imanaya ayaa u arki doona wax kale masaajidka arintaa taban ee noocaasa ma ku baraarugsan tahay mase tahay mid soo shaac baxday oo mise wax ku kooban oo shaqaalaha hoose iyo hawlahooda wallahi horta dee dal muslimna bay nahayo waxa weeyaan in masaajid dee waa waxyaalaha aynu ku leenahay shacaairka aynu leenahay weeyaan masaajid la dhiso oo dhismayaasheenna iyo wasaaradaheenna ay masaajido ka muuqdaan oo magaraysaa monumentka ay ka muuqato minaaradi ka muuqato marka tanna waa wasaaraddii arrimaha dibaddo horta waa inoo sharaf in lagu arko iyadoo masaajidshacaairkii aanu lahayn ee dhaqankeena iyo diinteena iyo caqiyadeena raadka ku lahaa marka kolley waa jirtay halkana laga dhiso iyo halkana laga dhiso waayo laba geed oo meesha baanu jeclaysanay labadaa geed in la daayo waa labadaa geed loo soo dhaweyn dhisme dabadeedna halkana laga dhisiyo halkan laga dhiso waxay ahayd dee wax caadiyo wasaarad walba ka dhacda laysku qabto war halkanay ku wanaagsantahay halkanay ku wanaagsantahay marka sidii baanu wada tashanay wasaaradda marka waxa laysla gartay inuu halkaa ka dhisan yahay hadda laga dhisay in laga dhiso waa tahay dhinaca maamulka iyo waxaaba shaqaalaha ka hawlgalaa waa intee shaqaalaha ka hawlgalaa waxa weeyaan aniga kow laba wiil iyo laba gabdhood anigoo markaa miisaamaya dhinaca haweenka laboodka iyo dhidigka ayaa laba gabdhood iyo laba wiil afartaasaa ka hawlgalaa oo dhaqaalaha yare aanu haysanay uu noo saamaxay laakiinse frontiers badan dad badan oo iskaa waxu qabsa ah ayaa marmarka qaarkood noo yimaado oo na caawiyo oo nala qabta waxlaala wixii hawlihi aanu u baahno sidaad saakaba ku aragtay saaka sideedii subaxnimo iyo googo kolkii aanu xafiiskaaga ama wasaaradda idinku nimi waxaanu la kulanay sida ka muuqataa iminka sawirka xafiiska waxaa fadhiyey marka laga tago xafiiskaaga ood adigu joogtay xafiiskan kale waxaa fadhiyey laba wiil iyo gabadh inankii kale iyo gabadhii kale qoryaha falinteerka ah ee iska wax qabsado miyay maqnaayeen mise may horta gabadhii fasax bay ku maqan tahay oo ingiriiskaysi jirtaa way faadimo axmed maxamed waxay fasax bay ku maqan tahay oo ingiriiska ayay jirtaa inanna laba inan labadii inan ee joogay waxay ahaayeen iska wax qabsay noogu shaqeynayeen laakiinse labadii inana kalena nina shaqaale ahaa nina shir wasaaraddu leedahay baanu diray uu ka qayb galay ninka kalena hawl ayuu xagga kombyuutarka iyo IT-ga iyo qabsanaana hawl suuqa dhismahan iminka la yegleelayo ee aad xafiisyada ka dhiganaysaan gaariga loogu talagalay gudoomiyaha hay-addu inuu adeegsado qarashka gaariga iyo qarashka dhismaha 500 iyo kicadiisii iyo xamaamiyadiisii iyo hawlihiisii la xiriira labadaa qarash miyay isdaboolayeenoo waa isku dhigmayeen isuma ay dhigmayn laakiinse kow shaxaad kuma jirin waxlakala laabaya ma jirin wax la kala musuqaya ma jirin sideedii ayaanu ugu sheegnay qolyaha baanu nihi waa ardhigaysta meeshan wax la kala shaxaadaya ma jira baabuurkaasaanu gurigaa ku bedelnay bal qof walowba hadda qiimahaaga waxaad ku waxaynayso keen gorgortan baa dabadeedna dhacay qiimo badan baana la yiri qiimihii dabadeedna aakhirkii halkii uun qiimihii baabuurka wax kastaba ha ahaadee ayuunbaa lagu koobay oo uu istaagi wallaahi qiyaastii ilaa 30 iyo kun buu igu kacaya marka gaari 30 kun oo muraaye madmadoowoo hargeysa wadooyinkeedan foosha xun sida maska loo socdo aad sidii maska ugu socsocoto waxaad ka dooratay guriga hantida maguuraanka ah hay-adda cid kastoo timaada iyo dowlad kastoo timaadaaba mustaqbalka ay manafacatanayso absolutely waxa weeye baabuurkuna waa baabuur dowladeed oo berinta deegaanka tegaya xilku waa meerto
gurigan aan dhisayna waa xilku waa meerto oo biri waan ka tegaya laakiin waxa weeye inay manfac ahaan waari may sidee wara kaa hadho gaari laba kun saddex kun baad iibsan kartaa oo cabdiraxmaan dayaxweerar baa halkaa ku bedeshay baafaan aniga iima ahe waxay ii tahay sharaf bay ii tahay inaan dalkaygii aan xaabada wax ku soo bartay qarankan sida carabka ku dhufatay bilowgii sheekada caanaha geela iyo xaabada qarankan saboolka ah ee aynu ognahay dayaca iyo daryeel la-aanta iyo darxumada meel kasta ka jirta ee wadooyinkiisa aynu aragno baaba'a iyo dibudhaca iyo foolxumada taalla miyaanay xukuumadaada ceeb iyo caqiibo xumo ku ahayn inay hay-adaha iyo wasaaradaha nimanka mas-uulka ka ah miisaaniyadda ugu darto gaari soddon kun oo dollar ku kacaya iyadoo dayaca intaasi la jiro oo wakaaladiiba aanay lahayn maxay ahaytoy dhisme in haddana miisaaniyaddii loogu daro adigoo qura maahe wasaaradahoo dhan iyo wakaaladahoo dhan gaari soddon kun konton kuna miyaanay dhabarshaba ahayn si xaqiiqa dhaba loo eego oo xaqiiqda dhulka taalla ka turjumaysa wallaahi waxaweyetaasi ma muuqato miya foolxumo waxaweye la jirdiidi karo waxaweye barjadkii lagu darbaasabab miisaaniyaddii sababta waxa weeye dee guddoomiyihii iyo wakaaladii weyna gaadiid yeelataa ay ku shaqaysoshaqaalii lagu soo guro lakin waxa la xili karaa gaari shan kuna saddex kuna maya ha ahaatee laakiin se sharaftii iyo muunadii wakaaladda iyo ama wasaaradda inay baabuur yeelato wax dhibaato ay kuma jiro laakiinse haddaan idhaahdo let me finish laakiinse inaan idhaahdo war anigu anigaa kayga wadanaya anaa kayga wadanaya laakiinse kay kan waxaan ku ugu tabarucayaa dantii guud baan guraawaayo miisaaniyadda marka la samaynayo dee inay wakaaladan guri leedahay iyo inay dhul leedahay qolada miisaaniyadda samaynaysaanaa qortay baabuurka anagaa qoranay waa wixii aanu qoranay wasaarad waliba ay qorataa markay qorteen aanu qoranay dee haddaanu bedelnay oo nihi waar waxaa ka muhiimsan dhismaa ka muhiimsan anigu ka hadli maayo qaranka iyo dee sheekada malaakiinse anigu taydaan ka hadlayaadoo taada ka hadlaya cabdi cabdilaahi yes waxaad markilan ku celinaya waxaa tahay aqoonyahan yes qurbajooga oo adduunka soo arkay maraykan baad ku noolay wadamada khaliijka ee imika laabta la soo kacay iyo horumari baad ku noolay ingiriiska iyo wadamada iskandinavianka soo martay oo aad ka hawlgashay masar baad joogtay waddankan somalilan markaad aragto aayihiisa iyo dibudhaca ka jira iyo miisaaniyadda kooban ee yara qarash wasaaradaha adigu haddii aad garatay soddonkii kun ee gaariga loogu talagalay inaad meel ka fiican geliso waxaa jiraya boqolaal kale oo aan gelinayn oo intay gaariga soddonka kuna qaataan laga yaabaa in xafiiskoodu dayacan yahay oo aanu board lahayn oo aanu nadaafad lahayn iyo biric lahayn oo aanu geel wanaagsan lahayn oo shaqaalaha jooga iyo waardiyayaasha ilaalinaya dharkoodu aanu kaawadaysnayn ama uu jexjeexan yahay marka dhinaca guud baan ka hadlayaa anigu oo aan ka arkaa in mas-uuliyadda ray jirto qof kastaaba sa adugu isku xilsaarayso isku ma xilsaari karo miyaanay ahayn in ay jirto in waxaan loo meel dayo loo miidaan dayo oo iyada oo wasaarad kasta iyo hay-ad kastaaba si milgale iyo sharaf leh dhul loo siiyo gaadiid loo siiyo haddana in lagu sarjaro baahida waddanka oo halka gaariga soddonka kuna miisaaniyadda loogu darayo in miisaaniyadda loogu daro soddon kun oo wax lagu qabanayo oo bilicda wasaaradda iyo shaqaalaheeda bilicdiisa iyo dirayskooda iyo qalabkooda laga fuul yeelayo gaari shan kun in loogu daro maxay miisaaniyadda ay ku wadan karaan harkiisa inay taasi ka qurux badnayn waa ka qurxuxan badnaan lahayd laakiinse waxaan qabaa mas-uuliyiin badan oo dalkan u shaqaynaya inay waxaan baabuurkan yare aan wareejiyay wax ka wanaagsan ay qabanayaan laakiinse aanayba dee cidi ogeyn ama dee la ogyahayba oo ay wax ka wanaagsan qabanayaan oo ay si wanaagsan ugu fikirayaan midda kalena waa jirtaa nin iyo aqoontnin iyo aqoontii anigu oran maayo wax ku takrifalaya ishaydu ma qaban laakiinse nin iyo aqoontii iyo kartidii ayay tahay qof waliba dee siduu u arkaa halka u qabanaya laakiinse anigu haddaan tusaale noqday oo aan idhaahdo tusaalaan noqonaya anigu tumi oo sidaasaan yeelaya qaar iga wanaagsanina waa jiraan qaar iga liitaana waa jiri karaamagaraysamarka waxaan leeyahay dalka oo aan leeyahay dadka somalilandarkee tv-ga shaashadan ina ka daawanaya
burayadan in ay u arkaan qof walba meeshii uu wax ka qaban karo dalkan qabanno dalkan inaga leh aan dhisno oo ilmihiisa ilmihiisa ilmihi ilmihiisa ilmihiisa ayna aayo uga tagno baahida jirta iyo hunguriga baahida jirta iyo hunguriga shakhsiga ama baahida horeysay ama dabca shakhsiga ha ama dabca shakhsiga danta gaariyadinta danta gaariyadinta qolada business kay jirta dhaqaalaha dhaqaalaha qolada jirta shaqala wax laga yaaba inay jirtaa meel walba way jirtaa qolada TV ga ayay jirtaa baa laga yaaba saxaafada oo kale saxaafada ay jirtaa oo iyo qolada dhalisha iyo dhalinyarada waa tahay laacuna dalkan waxa laga yeeshay Cabdi Cabdillaahi aan dib ugu noqono mowduuci adiga ku saabsanaa iyo hay'adada hawlihii aanu carabka ku soo dhufanay dhowrka ahaa ee wasaaradiinu qabato ee cilmi baarista ku saabsan ee maamulka ku saabsan ee xiriirka qurba joogta iyo idinka ku saabsan ee maxaa idinka hirgalay ee maxaa idinka qabiya ah maxaa si ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn hadii go'aalaha hawlihiina idinka hakiya ee idin diida inay idin hirgalaan waye waxa weeye horta kow een xeerki waan sameeynaa hay'ada golaha wasiiraduna hadda hor yaalla dhowr bilood uu hor yaallo waa wali waa magaraysaash waxaanay go'aan baanay ka qaadan ay leeyihiin loo gudbiyo golaha baarlamaanka waxaan rajaynayaa golaha wakiilada waxaan rajaynayaa inuu wiigagan soo socdo uu gudba laba een dhowr dal oo yurub baan soo maray iyo afrika ah ilaa 12 dal ee qurba joogii midnimadooda baan ka soo shaqeeyey een xornimadooda sinaanta cadaaladda waxaan qarannimada inay u fikiraan guddiga ixtiraaf raadin baan ka soo sameeyey wadamada yurub wadamada yurub oo dhan aan ka soo sameeyey ilaa 9-8 dal oo yurub ah een waxaanu ka sameeyney een diiwaan gelin aanu qurba jooga dadka intellectualiska ah ee qof walba uu qabanayo indhergaradka ayaanu diiwaan gelin sameeyney waxaanu sameeyney website kii baanu sameeyney dad xirfadaha leh oo aanu sameeyney oo aanu halkaa qof allaala one stop shop oo qof walba halkaa ka heli karo hadduu guri iibsanayo iyo hadduu guri dhisanayo iyo hadduu cashuur bixinayo iyo taxiga uu madaarka kaga raacayo wax walba websitekaasay ku yaalmaraykanwaxa la yidhaahdaa WWSL oo somaliland ka kooban diasporaagency.org sida shaashada ka muuqata ayaa la yidhaahda marka waxa weeye waxaanu sameynay kicin aanu dalkii dadkii soo kicinay sida aad ka aragtay 18 May in 18 May in 40 dal oo daafaa dunida ah oo caasimadood hal mar ay ka sameeyeen barnaamijyo iyo dabaaldegii 18 May taasoo ay ahayd midhihii safarka aan ku soo maray dhulka ay ka dhashay qaarada yurub waxa ku soo waxa kale oo 30,000 ayaa sanadkan ku soo guriyay noqday dalka gudihiisa ka badan baaba la sheegayo intii ka dambeysay waa 3 bilood ogosto kale iyo mar horeenteedii waa 3 bilood qura waayo waxaanu ku soo hagnay inay dalka kaalay bal hadda dalkaaga barwaaqada taalla iyo nimcada taalla bal hadda kaalay arag iyo sidaad uga qabsanayso iyo sidaad u infaskaraynayso waxaanu qabanay shirweynihii saddexaad ayaanu qabanna oo maansoor oo ah 3-4 bishii ogosto aanu qabanna waxaanu kaa lagaga hadlayay midnimada qurbajoog inay iyagoo kale axsaaba oo kale gobollaba wax walba halkaa iska dhigaan oo ay midoobaan oo u midoobaan danta guud qadiyadda guud ee somaliland calanka tawxiidku qoraya laa ilaaha illallah muxamadu rasuulullah laa ilaaha illallah muxamadu rasuulullah inay dalka dhaqaale investment ay soo mariyaan oo ay maalgelin ay soo sameeyaan oo isu tagaan inay sameeyaan dalka ictiraaf u raadiyaan in ay sameeyaan aanu ka hadalnay mustaqbalka sidee aynu u hagaajinaa shirweynaha oo aanu muusig iyo xidigaha iyo midreesh la isugu yeedhine ayna halkaa uga sii soconaa ayna halkaa uga marnaa sidee dalka aynu ugu baahnaa oo dhaqaale aynu dalka ugu baahnaa min ceerigaabo ilaa sayla waa tahay dhinaca aqoonsi raadiska marka ay timaado waxay ka mid tahay shaqooyinkiina wadabalxaadka ah hay-adaada iyo qurbajooga aad la shaqeysaanba dhinaca kalena waxaa laga tibaax bixiyaa in siyaasadda xukuumaddu hadday tahay tan iyo kuwii horeba ee ka horreeyeyba aanay lahayn qorshe cad oo layska dhex arki karo oo u jeexan wadiiqooyinka loo marayo arrinta ictiraaf raadinta waxaa la tilmaamaa in
alaaba garhaan xukuumadda hadda talada haysa ayaa ka mid ka tahay ay uun gudiyo madhalaysa oo magacuyaala ay magacowdo oo fara badan xubnaha ay ka kooban yihiin oo laga yaabo inaan isgaari karinba oo qaarkood golaha wasiirada ku jiraan ama xukuumadda ku jiraan taas oo had iyo goraalaba carqalad ku keenta galaangalkii loo baahnaa iyo aqoonsi raadiskii iyo markaa qorshihii loo baahnaa aanu jirin oo gudiyadaasina aanay waxba soo kordhin amurahaasaad u aragtaa meelayse culays ku ahayn hawshaad qabataan oo aanay idin xagaldaacinayn waxa weeye wakaaladda qurbajoog waxa iyada xilkeeda xil baa la saaray in ay ka soo samayso meelaha qurbajoogu samayso joogo gudiyo ka soo samayso ictiraaf raadina sidooda ay u qabato dabeedna safiirada ay la xiriiraan wasiirku sidaasuu mandate siiyey wakiilada Soomaaliland u fadhida dalalka yurub ama dibadda waan samaynay waxaanu na qabanaa inay ilaa hadda ay dee wax qabteen oo ay dadaalayaan oo meel walba ka qabteen oo habeenkii dhaweyto waad gaarkii in casho sharaf uu sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hogaaminaya u geeyey madaxtooyada mar walba way wadaan hawsha shirarkaas waa aad ogeyd arintii petitionka in laysugu yeeray codsigasweden way ka wadaan oo baarlamaanka sweden hadda sheekadaas way ku dhex jirtaa oo way wadaan gudiyadii sweden guddidii ingiriisku way wadaa hawsha guddidii france way wadaa belgium way wadaan holland iyaguna ayaa dhaweytay la soo hadayeen oo iyana hawla way wadaan marka waxa weeyaan gudiyadii waa shaqaynayaan waxa laga yaabaa aragtidaa inaad maxamed oo aad adigu sidaa u aragtaa laakiinse waxaana aaminsannah in wasaaradda arrimaha dibadda hawshii naloo igmaday ee ay ka mid ahayd ictiraaf raadintu inaanu waddadii ku taagannahay in gudiyadii shaqaynayaanu ay socdaan tii gudaha iyo dalka laga sameeyey qaran iyo tii dibadduba tan laga sameeyey dalka gudihiisa ee madaxweynuhu dhowrka bilood ka hor uu sameeyey ragga qaaraa ay ka gacan taagteen sida professor samater oo kale guddidaasi maxay qabatay ilaa hadda oo muuqda oo la arki karaa oo kow iyo laba ah oo munaafacaad leh taa waxa weeyaan waa arrin siyaasadeed wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowladda ayaad murtaa aada weydiin kartaa anigu laakiinse wakaaladda qurbajoogilen haddii adigu aadan halkaa kasoo dab qaadanayn oo halkaa kaa sarreysa aanay arintu ka wanaagsanayn oo aanay ka bilayn adigu dadaalkaagu hal bacaad lagu dhisay buu noqon karaa haddii aan qorshe rasmi ah oo xagga sare ka imanaya aanu jirin oo heer wasaaradeed iyo heer qarana oo arrimaha ictiraaf raadinta iyo guud ahaanba arrimaha dibadda ku saabsanay qorshaha rasmiga ah haddaanu jeexnayn oo xagga sare aanu ka jirin idinka gudiyadiinan hoose yurub laga sameeyey ee betishinada wada ama codsiyada wada ama howlaha wada waxoodu miyaanay noqonayn biyo curdhaanshay maadaama wax ka sareeyaa jirin qof waliba dee hawl buu leeyah mandate buu leeyah anigu mandatekii as wakaalad ahaan anigoo aan hawl sheekadaydu ahayd midnimada qurbajooga iyo siday dalalka ay joogaan ictiraaf raadinta ku shaqayn lahayn anigu arinta iyada wixii waajibkayga ahaa gudiyadii sameeyey wakiiladii u dhiibay sidii wasiirku ii dhiibay inay wakiilada iyo way wada socdaan iyo gudida tiraafraadintii halkan joogta marka wax intaa dhaafsiisan waxaa leh siyaasiyiinta ayaa leh haga wasaaradda siyaasadeeda iyo qorshaheeda anigutaajawaabhaddii ay iyagu xilkooda kasoo bixi waayaan oo ama ay sardheeyaan ama ay seexdaan ama ay godolola kalaba yeeshaan awood iyo galaangal intee la-eg baad u leedihiin inaad toosin kartaan ama aad la tirin kartaan ama aad waxu tilmaami kartaan maadaamaad idinku raashinkii karinaysaan oo qurbihii joogtaan iyo gudiyadaasi ay ka howlgelayaan meelihii ictiraafka laga doonayay good wasiirka waan siiyaa talabixin wixii aragtidaydana waan siiyaa aan qurbajooga kasoo ururiyey markay dibadda imaadaan arfayskiisa waan siiyaa dabeedna markaas siiyo dee qasab ma aha inuu sidii aanu u sheegnay ama qurbajoog u sheegay ama anigu ugu sheegay inuu qaata isagaa dabeedna hawlihiisa dabeedna iyo
priorities iyo muhiimadii sida muhiimada uu ku kala yeeyeen og iminka Uganda oo kale iyo Tanzania oo kale waan tigay een passportka Somaliland bidu visa ku galay aniga passport ajnabi ah sida misalkii Somalilanderka ayaan dhiibtay waan ku galay bidu visa wasiirka waa la socotiyay wasiirku inuu wafdi ahaan u tago baan kula taliyay wasiirkiina hadda waa diyaar oo dhawaan inuu tago East Africa ayaa laga yaaba ka wasiirka talada markaan u siino buu kala shaandheysta isaga og siyaasadii markaa uu ku hagayay wasaaradda een su'aal kale ha een sida aad la socoto een hay'adan ama wakaaladan qurbajoog qaranka Soomaaliland laba maamul oo hore ayaa ka horreeyay laba gudoomiye hore ka horreeyay gudoomiyihii saddexaad baa tahay een waxa aan xogaal ognahay een oo aan ognahay in labada gudoomiye ee ka horreeyayba aanay wax salaah oo hadda ah oo dhaxala oo hay'adaasi leedahay inay ka tihiin arintooduna mar walba ay ahayd getrawab waanay magac mooyaane ma faclahayn wax muuqdana aan oran karo uguma diman xafiiska een adigu hadda muddo sanad iyo shan bilood ah ayaad joogtaa hay'adda waad gudoomiye u tahay maxaa aad is leedahay waa hadho oo aad ku talagashan tahay oo aad doonaysaa maalintaad ka tagto in hay'adda laga dhex arko oo markaa ku noqda dhaxal iyo waxaad ka tagto een labada qaybood een su'aasha ah ee labada gudoomiye iga horreeyay ee labada gudoomiye iga horreeyay kulli de wax qabtay waxa kamid ay imika xeerkan aan geeyay golaha wasiirada at least meel bay soo gaarsiyeen oo aniguna dabeedna lawyer baan markii dambe u dira oo kasii shaqeyn een wax kasto ay qabteen ba xafiiskii waa la baabiyay uu xidhmay muddo sanad iyo barab u xidhna meel ba loo kireeyay xafiis shaqeynaya buu ahaa marka wixii markaa dee la baabiyo dee ma aad garan kartid halka la soo gaaray shaqaalihii waa la baabiyay oo faylashii iyo wixii dib loo raaco oo laga sii wax la siiyaan meel la kala dhigay ma jiro xafiiskii inta la baabiyay baa dee shaqaalihii iyo wax walba wasaaradda lagu dara mar haddii wasaaraddii lagu darayna waxay noqotay xafiis cusub oo la bilaabaya anigu meel cusub baan ka bilaabay waye hagaagsanaa lahayd hadii wax laygu wareejiyo la yiraahdo faylal kale lagu wareejiyo ama arrin kale lagu wareejiyo ama halkan wax marayo waxaan socday waxaan way qabsodeen waxaan waa qabiyo laakiinse wixii qabtay wixii hore loo qabtay meel bay ku joogsatay anigu marka meel cusub baa wax ka bilaabay marka halka ayaan oo inay dhaliil lahaayeen iyagu inay eg lahaayeen lama garan karo oo cidii dee judgmentwaa la garan karaayo dadkay ku dhex jireen oo waa la joogayo yurub bay joogeenoo hay-addu dee dadku ma indhalaca oo lama odhan karo cidii ma garanayso cidina ma garan karto waa la garanayaa tallaabo kasta iyo wax kasta oo la qabtay ama la dayacay si daahiriya shamis sida cadceeda u muuqataa dadku baa jira waxaa jira daltishkataasoon baa jira dad waxaa hoosta ka quraya baa jira dad la socda baa jira wasiirada iyo howlahooda iyo waxaad ku cindantihiin shacabka cid kala socota baa jirto beri ka maalin idinkula xisaabtami doontaa markaa waa lagu arkaa nin walba waa lagu arkaa haysmoodin cidi kuma arkaysay afka buuxso baa taallo oo dhaba oo haddii nimankan mas-uuliyiinti isleeyihiin cidi idinma aragto cidin idinma og shacabku nacas maaha doqol maaha demin maaha adigu maxaad isleedahay waad ka tegaysaa maxaad doonaysa inaad ka tagto waxay tahay shan iyo soddon sannadood baan kalahayo aan shaqaynay waa tahay shan iyo soddonkaas sannadood meer walba ama xafiis aan la wareego ama xafiis aan wareejiyo ayay ahayd wuxuun baan la wareegayay waxna waa aan wareejinayay waxaan qabaa maalinta aan ka tago inaan wareejinayoinaan wareejinayo wakaaladii meel cusub la doonan maayo xafiis bay leedahay maanta oo cid burburin karta oran karta waa la baabiyey xafiiskii waa taasu xafiis iyo nidaam bay leedahay xeer bay leedahay siyaasad lagu hago ayaanu hadda wadnaayo aanu consultant aanu ka codsanay IOM siyaasad lagu hago ayay yeelanaysaa waxay yeelanaysaa website wax allaale waxay ku jiraa aanu jirin aanaan awal aanaan ahayn bay leedahay oo ka haraya oo iga haraya waxay leedahay sanduuq baa qorshaa iigu jira qurbajooga oo ka qayb gelaya horumarka dalka waan hadda guddidiisii doonaya inaanu samayno waanu doonayna aanu xeerkiisii samayno oo ilaa anaan xeerkiisa iyo guddidiisii aanu samayno aanaan ku dhawaaqin si uu horumarka dhaqaalaha dalka
national development plan-ka horumarka qorshaha qorshaha horumarka ee dalka uga qayb galo ee waxaan aaminsanahay inaan ka tagi doono wax shir joogta oo sanadla oo hab loo raacale adigu waa hab raac maamul waxa ay hortaagen su'aalaha diisay atrim maxaa ku hortaagen maxaa dhibaatooyinka soo dhacay hortaagen waxa weeye qurbajoogu in wax loo qabtay u baahan yihiin iyaga naftoodu bal halkan horta sanadkii waxaanu ku boorsanay inaan horta xafiis ka dhisno oo xafiis jiro uu noqdo oo nidaamkiisa iyo sistemkiisa leh laakiin waxa weeye war 600,000 ee qurbajooga ee daafaa dunida ku maqanaya dalkoodii soo halgabaya waxaan leenahay horta inaanu dalka ku soo celinna oo leenahay kaalaya dalkiina waa dhaqaale dalka ku soo kordhay bal 300,000 ee cudud iyo xog iyo cudud iyo xog 300,000 300,000 maxamedow aqoon leh dhaqaale aan dhamayo qodobka 300,000 ee yimi ee saddexda bilood qura yimi bal hadda waxaad yaa qiyaasta qof walba $500 markuu dalkeenoo dhaqaalihii dalka ayuu wareegayaa wareegayaa lacagta iyo maceeshada hadda marka ugu yartaa weeyey maceeshada iyo hudheelada tukaamadii wax laga iibsanayo gaadiidkii la adeegsanayo absolute wareega aan wareegay Yurub aan wareegay bariga dhaweeyto ee qurbajooga aan tusay dalka waxa yaala waka 406 site oo baa yaala dalka oo tourism site laakiin waa dayacay tourism iran tan dayacad ka hadlin isug let me finish my point aan kalmadday dayraa dalka china oo aan tagay haddaad ogaan lahayd waxyaalaha billions and billions of dollars ay ku helayaan waa diyaabaysa malaayiin dollar ay ku helayaan oo dalka pakistan waa diyaabaysa dalka north korea waa diyaabaysa oo adduunka meelaha ugu fakhrisan dalal badan masar istanbul turkey meel walba you name it waxaan ku leeyahay marka aan taagayo xuwey in qurbajooga gobolada oo dhan aanu soo marno inaanu dhulka tagno inay qurbajoogu markay yimaadaan Hargeysa iyo ilmihii noqday aanu reer hebel baanahay aanu baran ee quruxda dalkiisa u bartaa inuu webiyada dalkeena bartaa inuu badda dalkeena togaga dalkeena bartaa inuu bartaa buuraha dalkeena soo laga shaqeeyo ma inuu bartaa dariiq ma galo waxaan doonaynaa in la kala shaqeeyaanu dhaqaalaheedii helna inaanu gobolada dhan wakiilo ku yeelnaa baan rabnaa oo qurbajoogu markuu Hargeysa uu madaarka Hargeysa kasoo degay madaarka Burxu kasoo degay madaarka Buurima kasoo dego uu heli karaa imika nin baan madaarkan dhignayo madaarkan u jooga wuxuu tusaa meelaha ugu wanaagsan ee ay dalka booqan karaan waxaanu tusnay wuxuu tusayaa haddii aanu cid ka garanayn magaalada hudheelada ugu sakwiirsanay u geyn karo magaaladaiyadoo waqtigu inaga gabagaba yahay barnaamijkii waxaad carab ku dhufatay qurbajoog baanu wadanka keenay oo aan usoo hogaaminay awlmeen qurbajoogu iman jirin wadanka oo aanay usoo fasax tegi jirin xilliyada kuleelaha wax badanma iman jirin sanadkii ka horreeyay intay mataqaana 900,000 iyo 910,000 baa yimi sanadkan 200,000 baa kordhay sanad walba inay sii kordhaan baan runaa markay sanad walba sii kordhaan dhaqaalihii dalka ayaa badnaanaya waxaa badnaanaya dhul badan oo say dhul badan oo aan la ogeyn oo dalxiiska ku wanaagsan oo badan ayay booqanayaan oo intay basasu karaysta wadada ceerigaabo ee dalka isku furtay maanta wadnaha ee ceerigaabo ilaa Burco isku furtay haddaad ogaan lahayd inta meelood ee dalxiis ee ku yaala yaa waada shaqraarhaddaad ogaan lahayd sayl cilaa ilaa Hargeysa ilaa Buurame dhulka ku yaala berbera bulxaar malaga shaqeeyo oo Hargeysa ugu dhow wada la maro male dhaqaale meel laga galo ma jirto dhaqaale badan uma baahna wada yaroo dhubata ka baxda oo buurta Laaskeel tagtaa qarash badan uma baahna in halkaa laga sameeyo meelo dadku ku dalxiisaan waxaan u baahanahay qurbajoog aanu leenahay shirkan u qabanay aanu leenahay war kale wadadan Laaskeel tagaysa in faskaraya war kale Phoenix in lagu xiro la wadaad sheegaysaa in Phoenix lagu xiraabay u baahan in lagu xiro deer lagu xiro oo laga sameeyo meelo lagu nasto god xardhane hadaad ogaan lahayd carruurtu ku ciyaarto xardhane ma taqaana meesha la yaa waa dhinaca ciirgaha ma duuna ma taqaana meesha la yaa hadaad ogaan lahayd history-ga meesha ay yaalay iyo waxa yaalay u baahan in la hagaajiyo meeyo indhihii iyo kashii si naxariis u eegi lahayd ee dayactiri lahayd waa jiraa dawladii wax walba ma qabato wasaaradihiina ayaad wax ka qaban kari weydeen oo wada dayacan oo saakataanu tagnay xashiishka iyo isdhex yaalaan baabuurta 400,000 Washington iyo New York London waad aragtay meel walba waxaan waa yaalin oo dhibaatadeedu meel wanaagsan iyo meel xun waa taala
miyaanad soo arag dhulka wasaarada wareegsan iyo wasaaradda quruxdeeda gudaha kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cabdullaahi Dayax Weerar gudoomiyaha hay'adda qurbajooga Soomaaliland oo aanu caawa kula sheekaysanaynay oo aanu ku soo marti qaadnay barnaamijkeenan toddobaadlaha ah ee la magac baxay ha ku saxan aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi sida sharafta iyo milgaha leh aad nooga ajiibtay in aad mikrofoon ka timaado oo dadkaaga la hadasho iyadoo rag badan oo wasiir ah waxaan jecelahay inay halkaas ka sii wadaan oo wasiir ah ay ka wadiyaan ama ay kaaga taagleeyaan inay halkaas ka wadiyaan diyaar baan nahay inaan dhimaado anytime iyo halalaha halkaas doonti